kusoo dhawda wada runkalkal media kale to umriyo ku dhigsay qabto oo barida luuxeyso kale ama naasaha yaa adu waxba kusoo kacsatay markaas guriga kusoo laabatay masaxabada bishkaasno sa kale aa ku qiyaamusa ayada la seen waa jiclaat qoftaas waa ka heshay amal habaddi marka haaskaaga marka la wastamaysid haaskaaga ma soo sid ugu runta horta xanuun waa runta waa kor saaran tahay waa wasoo saayadi waa jirki wix dhan laakiin maskaxdaada meel kale jirtaa qofta kale iska dhaadhicinuusa inaa wasoo sid camal maskixiyan nima korto way sameeyaan kow naagahana way sameeyaan ogow qoftan for example oo kaleto nin nina ka dhintay oo si fiican u jecleed oo wasi jira camal nin wasi jiray aaba jirayba let's say oo ka dhintay oo ilaahay ka watay ama carafkiyaaba kala tegay ayadoo aad u jecel oo qofkaas oo ku haysato ama naag kale uu guursaday ayadaa nin kale guursaday intaas is guursan koraaba la kala weeciyeyba let's say qoftaas uu haysto marka naag walba uu fuulayo maskixiyan uu ku hayaa fahan okay ninna way ku dhacdaan naagtana way samaysaa ninkana wuu sameeyaa nimankii naagaha ma kala laha waa bil-aadanka oo dhan caalamka saaran laakiin cidkuu sheegaysa male adigana awood ilaahayna ma siina kombyuter aan ku fiirin karno qofka niyadiisa iyo qalbigiisa wuxuu ku fakaraya aan saari karno ilaahay awooddaasna ma siinin mafahanti bil-aadanana waa wallaahi laba isma salaanteen wallaahi oo billaahi inaa laba isi salaanteen aan ku dhaa haddii ilaahay technologygaas nasiin lahaa mase aqligaas mase cibaaradaas uu nasiin lahaa ma aragtay qofkan muxuu ka fakarooyaa maskaxdiisa qofkan muxuu sameynoyaa diilis ogaan lahaa wallahi lama noolaadeen fahanti sida oono ma arkino u noolaadeen haddii oo qof walba markuu dhimanayo oo kaleto for example oo kale markuu qofkan uu cimrigiisa dhammaado kale goormaa dhimanay waqtigaas maalinkaas waqtigaas bishaa sanadkaas haddii loo sii sheegi lahaa qofku ogaan lahaana si xaragaa laguma loo noolaadeen anaada kuu sheegaya soo saasoo kaleeta waaye qofku ogaan kara ma lahan maskixiyan laakiin way dhacdaa bugaagtay ku qoran tahay waxay lagu soo qoraayo kaleeta ii sheeg dad badanaan ka hadla ma fahanta arrinkan it's not like wax oo out of nowhere laga keena oo laiska alifta ma aha ma fahanti marka waxaa jirta marka ishek marka waxaa jirtaan kuu sheegaa ninuu qoftaada adnaha ku sameynin inaa maskaxda naag kale ayadoo kaaga jirto inaa qoftaana la raaxaysatid no nin inaagba kuma fiicna inay sameeyaan ninuu waxaa kaloo naagtaada ka dhowrtaa mataqaanaa ayadoo shaqadii meel dhexe marayso inaa wax soo dhex gelisid macnaha oh hadda ka hor naag heblaayo aan saa unwasay for example oo kale hadda ka hor xabadoo saana uusi jiray camal dhibaato waay taasna ma fiicno mafahanti waxyaaba oo badan oo labada qof oo kapleska eh ama labada qof oo isqabta oo yacni habooneen inay ka wada hadlaan ama adiga yuno waxyaaba oo fiicneena jiro mafahanti maskixiyan okay haddaa intaas kasoo gudubno maxaa u dhahay maskaxda he maskaxda iyada isma muleyso walaa maskaxda iyada isma muleyso laakiin hal midaan kugula talinaa qofkaas haduusa dhimaninba qofka maskaxdaada ku jiro latsay mase qoftaas magaalada aa kusoo aragtay mase qoftaas aa daawatay yaa ma heli kartaa haddii aa heli kartid iyada u tagta qoftaan dhanba ugo a xalaal barqacada la qutaa qoftaan dhanba ugo iyada aad ayada aad hadaa heli karta haddaada heli karina kuusoo hartay ma heli karta maho qoftaas let's say waxaa waaye meelahan wasmada laga daawada star waaye ama waxaa waaye ii sheega qof oo isku wadan inaa joogin mase waxaa waaye qof oo la qaba camal mase waxaa waaye qof oo out of your league ee qof aada heli karinba waaye let's say maskaxdaada ka saar brother maxaa qaldan ee rurun uwas qofkan kula joogo rurun ula raaxayso maxaa adiga ugu fakaraysaa qofaan kuu ogeyn hata come on man like xaq darro waa waxaasoo kale ilaa laga qaadaa ma fiicna waxaasoo kale ma fahanti okay for example kale nimankii naagaha oo only waxaa dareemi karo nimanka garoobada naagaha garoobada dareemi karo ma fahanti waxaa jirta waxyaaba badan ay iskugu imaadaan ma fahanti for example oo kale naagtan ninka garoob waa naag uu aruusayaa naag markuu arooso naagti kale naagtiisi kaleta uu soo furay hore magaceeda ugu wacaa dad badanaa jira raga magaaladan dad badanaa jira isku dagaale wallaahi dad badanaa jira isku dagaale
هبلاي أولي هبكاس ده يا هبلاي لدانا كلمة قاعدة دل جوجو عكشاكة دموه ساقس وكله فرقسان بلوك أما نيكي وحدة ناكتي وحدة سا هبل نيكي هرتة وعي مفهمتي غلط واي كاسني أما وحدة بس مين أيام بمركي وحير فرقسان بل ناقة هن أوبان تانية وحدة هن ناقة قبلها جروب ده وحدة مركي نيكي الجورسدان وحدان الله ساسي ساسي سامي مركو ده ورناقتك مكوسمينة مركو اسم معنى وحدة الله هبل ساسو إيه سمين جري الله هبل أنتو كدة عجري هبل جوس كسان وخلو عجري هبل سانو إيه فيرن جري هبل سانو إيه قبن جري هبل كانوا ديه جري وحاسو كلا تلاش like disgusting فهمتي مركم فيعنو يا ما قرسنا يا حبتك أذ ما إلا له ما قرسنا يا حكمي عقمي يا حبيبتي يا ناس كله كرتر بدني ذا ولا لي مس ولا على وقف كاتهاب يا واللي بو وحن كوسي شيء جاي وحتى حسن أصوت له يحوجا وحتى هاي ابتدى لوج جيدا مش عنو كله تو سو أنا قرية واي مش مذوق لوج جيدا برون برونك كشكه هي مركا أدي هاي قوم مشقولون حق عشان هاي جست أفكي جو حق بحاي لجيسو أتقو أنفع الناس كغسيتك أنا جالس كدين مرة بقى إن أي أمرتيت نو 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 وكديدي نبا ما فهمتي اسكو دين ان اني سو امرتيت هكيابن اوكي بغدا فحا عتر بقشكا اهو نعنعدي ميلها لعندوين وحسن الله ما ترسدي عيد اي تلن كرتنا ادونكا اني جوجتا مي دلن دونت ما امنسني ما فهمتي تيك مي اس ات از اور ليف مي اس ات از ذاتس اول اي ام غانا ساي اوكي اوكي على كل حال اي وحا جرتو كليتو naaga badana waxa jir ma taqaana ee gogosh oo kala tinikeeda markuu ku biyo baxo kala oo ninkii wey ka baqay fiir yani kidu waa cheerer oo qiyaama meeluhu galgalaanaagu waswasa dan ii heela ayada ma kala haan ee sil cirfaad ku haya en let's say gogosh ciida markuu imaadana uu iskaga biibaxa hal mar uu jug ku siinaa jug labaad oo ku daadi uu mu roon uu ku qeylina asxaan uma falo ninka lama hadli karto dadka kale ciilkeeda ku baxsataa ma baad ku qarbaxay macnaa faano qarbaxa la ma baad qof kale taano kale meesha iska xarqoona iska neesa weyn ee iimaane oo xor iska oo afkeega email oo free iska ah ya markaas igu xanaaqin shar muuta dillo ee leedahay bal waxay igu gooynaan wax cunay meesha yaan yaa waayday hoos joogto wax soo qoreysay markay laga dareem walaal oo ku jeeda anaga ma aha qofka carradaada ku ku beelay sid ma faantay ninka ka caraysiyay ee ku ciilay ninkaas iska ciiliyan ku dhiila anaga afkaana la soo gelin ma faamin waa ku faansanahay ciil baa ku haya laakiin ciilkaas meesha uga bixay sidan ku sheegaa ninkaas ka argoosan ku dhiila iska ciiliyay meel banaan iska mari okay wan jooga inte jogta marka iyanaaga waxa jiro badan oo ma arkino oo uskag badan oo wasaq badan oo waxay sameeyaan oo kalmad qaana maanta dhan uskag marka ku dhaa wasaq yaani areeba ma aha naaga badan waxa jiro qalbiga uskag ka ah qalubti ka jirayeen macnaa waa dad murugaysan waa dad ayaga dhanba xaqdi ku jiro iyo naxdin iyo urki ka xanuunsan tahay macnaa noo sik waa ma fahanti isku ma aamin qabto saw aqta ku ma qaraacsan qof kale tan waxa u maleeyne iyadii is jecleen oo qasow aqta qanacsaneen qof kale suu ku jeclaanay u maleeyse marka iyo naaga badan waxa jir maanta dhaku mashquulsan okay gurgaan tirtiraa in buufisa inta ku buufina atra siilka geesiis iska marna ninka isku diyaarinaa already xaleema kale oo kala kicin oo yaa lacagsiin oo yaa kashekee walida dhaqanto miyane horta taa waa walida dhaqanto cad waalida dhaqanto number 1 way maanta dhan smoke aqalkiiba asleysa smoke heesasa lagu soo qaaday mugtay smoke aqalkiiba asleysa smoke aqalkiiba asleysa smoke allah yaa washeega shambaqli ya kadiiba ma dhorto waxba la sheegi jira ma aqan heesaha hor way waxaas ma faadi marka mis oogid adiga dhanba waa isku barmaqan tahay waxa tahay qof low self esteem eh self esteem kaaga dhan dhulku yaala kalsooni dhan ma isku qabtid adiga is jecleen macnaha ee ninkaana iska dhaadhicinaysa markaas siilka geesiisa labada dhinac saracaha ma aragtay meelaha madmadow baa waxa iska marinaysa atar oo madow oo waaweyn oo ma aragtay mingisiyada iyo duulasha iyo waxa lagu tumay ruuxamaha baa iska marinaysa siilka labadiisa dhinac markaas ku ololayaan ninku qooruhu yaa meesha ka gaara wuxuu horta madaa uga qararma taqaana balaaya asmarisa markaas uu ka qarara oo xaniyaha ololay magtani nimanka xaniyahooda soft way
مو أتكيس كلام وح أو ما أركينه إيشك ما قعد دالكت واي مو أتكيس كر وحنا أو بكلال أم وبزباس إيه وجلسين يا حرق هذا مقارق هذا مثل أنت برفونير وحيا باس وكل بزباس وكل حني هذا خفيف واي كرق هذا مثل أنت هذا وجلسين مركا سرعيه أنت سيلك كل ضبطه لبعة ترويين صار لبده جس عمر مر سيلك يوم ذو أم بدن بس أنت أو كلا دكتور بهذا وتد قاري سا أكر مريا لبده قارو سا أكر مر مرنا يا مكتبة شو ساس أو هاي أي حنيه كتاعنا كسلية نكتة هرت مك أول راح يصنع محا هرت حنيه إجو جبة مر كان نكتة كلا راح يصنع نجا كله محيط أنا وحمق جبته وأناك مزيرزن وخ واي وخ مدحية وخة هاستي عادة دانت وخة سي المو دليسي مفاتي بلايك وقادية العكو سيارتا المو دلوغان باسات ساقاشنك سيلكا مكو حنونا ميا سيلكا غاديك بدنا ناقاها قاركوت ساقاشنك سند والبوحيرتا اني دشو waabo dagaalamaysa wax yar haddii uurku u kasoo daahab aragtay way dagaalamaysa ba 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 Allah Allah intayga aaday uurki xaqawiga aaday hoogayo bay magay magabo wacadi ay go'da u maleena self esteem kaaga horta ku soo dhisan ku dhilaa ku intaad wax kale taadi ii keen fahanti dadkan dhan oo figa dhah okay mita labaat waxa sameeyaysa ayo kale to gurgi waxa ku shiday uunsi ninka waxa laga yaabaa inuu neef qabo dad badan waxa jira Soomaalida neef qaba moqtahay asma qaba soo ninkaaga inuu asma qaba laga yaaba uu siyaashideysa markaas guriga ur neefta ku dhigaysa ninka markuu imaado ma neef sakaro markaas uu barfuunada urka badan oo culayska badan ku qafiif xataa ma taqaano rabaadiyo sagaashka ka daahay soo deeminay iyo roogag iyo balaayo urtay xafash isku barmaqan war qabaal laayada dhanba guriga dhanba isku maqanta waan isla fiicanta isku malaysanaag nadaafadeeyay farahiya qalloocday ku leedahay markaa dhaad guriga sa u nadiifiye farahiba sa ii kala jeestay suulasha lugaha saa ii kala jeestay waxaan ku yiri ismaba ogaba naftaadana ma jecla cid kalena ayada ma jecla wax waay maskaxdii waxay uga tagtay markaas ninkana inuu sidaas ku jeclaana ama la joogaayo kaleeto inay siilka sagaashanka cunug ka soo jiido ee dhasha sanad walba sanadkan walaac sanadka dambe waa dhashay sanadka dambe walaac sanadkan umul walaac umul walaac other way around ninka waxa la shan shan wiil shitima muciiso damoor aad dhashay damoor ninkaaga uu ka qashay dhacay ruuta ku sheegay sababtoo ah arlada dhana duminuusa wax ka siisine lava saddex afar wuxuu ilaahay ku sii iska dhal yaa kugu kalifay inaa 12 dhashid nin inuu kula joogaa arta macnaa nin yaa ku dhaaday awlaad badan oo nin ku joogaa siil macaan oo nin ku joogaa barfuun kuma joogo naagta inaa u furfuranto kula joogaa waa walaa waa dhimantiin dhimanaatiin naaga qarkood isla fiican yiin haa aniga moqtay naagta ninkeyga moqtay saasa u sameeyay hadaw mid iga ko naaya ninkay horta adaa horboodid doqonaa tahay doqon hadaa maqal jirta waa adiga ko adaa hortaagan ba ninki ma ku keenaa oo ma ka bedelaa cuntada tan ma nacday ka kala ku siinaya dhulka ma dhaqaa inta ma u ordaa ilma soo dhalay isbitaalka u lugeynay xataa adaa lugeynaysid isgeynays isbitaalka jug naag adag baan ahay aniga ma ogtahay faanle ka taa intaas adkaas marka dambe dhulka ku dhici doontaa fiirsay dhageyso wax kugu soo socdo haa naaga waxaan jirma taqana isbitaalka lagahooda ku taga oo soo dhaah markay soo dhalaan looguma tagaxta isbitaalka gurigooda cunugooda ayagoo wataan la imaadaan ka bacdi jikada sii galay ayadoo dhiigi ka falaqleeyah oo naasi daa u daadanayaan oo ayadoo dhan rafaadsan tahay naayada self esteem kiina kor u qaado horta kow adiga in lagu daba soo socdo waay adiga mashiin ilaahay sameeyo wax dhalooya tahay oo wax ka imaan weeyo ay adiga kugu horata ninkaagu waxa baraysa kugu horata inuu ma aragtay oo adiga naag adag aad tahay iska tusay amalno ha ka daba dhaco amalno ya adigii aba taagan ninka goormo wax karana goormo ku caawina inaa u baahan tahay maba aad tusine ha naaya isgeeji naga been ku sheegay isma geejiyo doqon ana kiciinin ee ajislay ah la iska dhiga walaa ibla ba taaji jabara madaxnuna ayaa maas ku arkay bogtah ma aqaan waxba igu kacsan anay dhan
markaza ah ma lagu haya kabash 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 saas dawada ku soo dhow oo mar kale iyo channelkeenii Runkalkal Media waxaan ka codsanayaa inaad fadlan subscribe saarto halkana kala socoto waxa laali waxa dheeyda ee ka dhacaya Soomaalideena.